aan halkan isugu nimid jaaliyaddi Jubbaland mas'uuliyinteedii iyo aqoonyahankeedii waxaan isugu nimid inaan shir jaraa'id ku qabanno oo aan bayaan ka soo saarno arrimaha Jubbaland ka socda hadda oo ah muddo kororsiga ay sameeyeen baarlamaanka Kismaayo arrin aan waafaqsanahay maaha mid aan u filaynana maaha mid qorshahan ugu jirtayna maaha dadkii magaranaysay ummaddii deegaankaas deganeed iyo dadkii reer Jubbaland waxay sameysteen sharci iyo nidaam ah 4 sano inaanan la gudbin karin oo aan muddo kororsi la sameyn karin. Madaxweynaha hadda jira Jubbaland Axmed Maxamed Islaan afkiisu ka yari cid kororsan karta way duuban tahay, meel banan way taalaa. Muddo kororsigaas halka sano ah anaga waxaan u aragnaa inay tahay maxaan ku yiraahdaa muddo kororsi khalad ah oon guurtidii laga talagelin in guurtu buu leeyahay dalku, guurtidii deegaankaas iyo dhammaan odayaashii iqaashii maxaan ku yiraahdaa meeshan kama muuqdaan niman baarlamaan ah oo baarlamaankan nahay iyo ayaa magaranaysa go'aankan gaaray. Marka baarlamaanku waa hay'ad sharci ah, laakiin waxa weeye talo badan bay u baahan tahay. Markii wax la bedelayo waa in mas-uuliyiinta iyo dadka ee ka dhexeysay bahasha in magaranaysa lala tashado oo maxaan ku yiraahdaa iska bedel kastoo imaanayo waa in mid la wada ogyahay oo raalli laga wada yahay waa inuu yahay. Talabaad waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan maxaan ku yiraahdaa aad buu umaadsan yahay, muddo fara badan buu sahay 12 sano soo hayay xilka maxaan ku yiraahdaa madaxweynenimada Jubbaland. Adduunkana maanta wuxuu u gudbay waa qoor isu dhiib weye, macnaha wax walba 4 sanaan anagu muddaysana 2 4 sanaad wuu soo maray Axmed Maxamed Islaan. Marka inuu hadda weli hawo kasii gasho sanad kale sii haysto intuu magaranaysay arrinkaasi annaga kuma raacsanin. Waa walaalkeen madaxweynuhu waanu magaranaysay waa nin wax soo qabtay, wax qabad wanaagsan soo sameeyey, dalkii iyo dadka u soo heliyey, muddo badan u soo halgamay, marka meel buu soo gaarsiiyey. Waxaa anaga nala wanaagsan inuu kaga tago meel wanaagsan iyo Jubbaland meel wanaagsan taagan oo joogta oo dadkii ay raalli iskaga wada yihiin ayaa waxaana la qaban inuu ka tago hadduu tegayana inuu wax taariikh ah oo aanan khilaaf iyo midna aynan ka jirin inuu aga tago ayaanu jecelahay meesha uu noqdo oday u soo halgamay magaranaysaaye oo taariikh leh inaanu taariikhdiisa meel ku qaadno. Laakiin ugu dambeyntii hadduu sanad ku darsaday oo sanad kordhin loo sameeyey taasi ma raacsiinsiinin mana ku waafaqsanin. Arrinkaasi waa arrin khalada. Madaxweynaha waxaan leenahay andhuuftaada dib ula qadar, andhuuftaada dib ula dalkan intaad soo maamuli karto waa soo maamushay, intaad soo hayni karto waa soo haysay, alxamdulilah meel baad soo gaarsiisay. Marka intan yar hadda ee khaladka ee la tabanayo ee dadku ayna isku raacsaneen waxaan kaa codsanayna inaad ka noqoto. Haddaad xanuunsan tahayna waxaan Ilaahay kaaga baryayna inuu caafimaad ku siiyo. Waxaana loo sheegay inaad yaraa xanuunsatay, wararkaas aan soo gargaareen xanuunka Allaha ku caafiyo. Waxaan leenahay dalka iyo dadka ayagoo nabada ka tag haddaa tegayso, laakiin ayagoo iska hor yimid oo isku buuqsan ha ka tegin. Doorasho qabo adiga laftaada way ku fiican doorasho haddaad qabato. Haddii lagu soo doorsana arag, haddii laga magaranaysaay qofka lala doorsana qofkii aada u diyaarisay ama qof inaad aada diyaariso doorashada adaa lagaga baahan yahay. Adaa lagaa sugayaa inaad qof mataqaanaay qofkii kula tartamay dad kula tartamay ummaddii oo dhan waxay rabtaa inay kula tartanto. Mar haddaad soo gaarsiisay tartankii siida oo maxaan ku yiraahdaa kalsoonida aad awal qabtay qab ummadda way ku jeceshahay yaan lagu nicin sanad aada ku korsatay in lagu nicin. Adigaa waxaad diidaysay muddor kororsi, waxaad u diidaysay farmaajo baad kula dagaashay. Waan kugu raacsanen, waan kugu taageernay inaad farmaajo aada kula dagaasho muddo kororsi iyo magaranaysaay adigina marka aada sameyso annaga maqaalimi kadin. Arrinkan khalad buu nagula muuqdaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay waddanka guurti buu leeyahay, guurtida waxa aada sameynaysaan guurtida kala tashta odayaashii iyo cuqaashii salaadiintii dalka joogtay midna lama tashan. Axmed baa idin yiri kordhiya, waad kordhiseen within 1 hour 2 hours gudahood aad ku ansixiseen. Marka arrinkaas anaga waxaan u aragnaa khalad. Haddaanahay jaaliyaddii Jubbaland magaranaysa qurbijoogtii Jubbaland haddaan nahay, arrinkaa waxaan u aragnaa arrin aad khalad weyn ah. Marka arrinkaa waxaa ila quman inaad dib aga fiirsataan muddo kororsigaasna dib loo laqo oo aad dib u fariisiisaan odayaashii guurtida inaad u yeertaan. Axmed Maxamed Islaan 4 sanadihii loogu talagalay waxyarbaa aga harsan, inta aga harsan ha dhammaystirto
حرق دياريو دورشها ودياريو سنة كردن تازنا مركي لدور تدولد عصوبة اعتمادو أو جبلنا أي لذا هيو عصوبة اعتمادو يوم ده حويني مركي لدرسو مركز أي شرعي مركز مركز شرعي فوليا الدب مقارنة زي كروسي لسه أو شان سنة لقديقو مدي درين شان سنة لقديقو لكن شان تسنة سيال لقديقو ما مركي بلاكو هرتي السنة اللي قطريا تاس مسعوني مش قيني سو عدي زمورك إذا زمورك ساو مش قيني سو دونكو عوي مرحلة دورشة سو دواتي دورشة فصح قال دورشة دسك دورنسي وحي عاد مقارنة زي دلك نقابتي محنكور هذا يين نسي سهل كبر بورين سو مالا دو وقتها سهل واحد كبر بوري الله كسي كل سهل وقتها وحبا ينور دسن هاد نظام با ينور جرا نظام با ينور دسن نظام كان نور دسن عن وضع دورنا وعن وضع إلى لنا دلك أن محنكور هذا واحد لوقا بتو دلك واحد قبل شيء ديسة هذا ما بك هذا إنه واحد قبل شيء واحد بال قبل يمين ذكر هذا إنه وحن كان لنا مدة كورس جات واحد قبلتي وين مغدا واحد دليل الله هنا وين مغدا تاس هذا كم هذا إنه مجوكته وحد جوكته هذا دور شدي لكردي تاسن نك هذينا مركا هذا الكوسو كوبيا ما لحب ضم بايجت ضم بيسا مسؤولين بضم بايجت ضم بيسا أو ربطه إني هذا شو مركا شر جرائد كأنا ما تان قبلنا تاسو كذاب سيني والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاد الله سعطان جبلان وحكد عي معمول مدو كرسي لو سمي مدحوينها مدهال صناعة arintaas waxay abuurtay jahwareer siyaasadeed kala qaybsanaan siyaasadeed ee maaragtay institution key nordisna jubaland inuu maanta halis galo oo loo baahdo sidii loo badbaadin lahaa in laga hadlo en waxaan si cad u sheegaynaa hadaan jaaliidii jubaland nahay ee ku sugan UK waxaan si cad u sheegaynaa in arintaas aan loo baahneyn hadda in arintaas ay tahay arin maaragtay dhibaatadeeda leh een hadde dibaato siyaasadeed hadii hadda ay bilaabato la sameeyna waxa halis galaya in institution ki Jubaland halis buu ku jira nabadgelyadii halis bay ku jirtaa horumarkii wixii la soo suubiyay dhan halis bay galayaan sida daraadeeda ma arko mana muuqato baahi keenaysa in muddo kororsi hal sano la sameeyo madaxweynaha hadda jooga Ahmed Maxamed Islaan madaxweyne sharaf leh waaye waa madaxweyne aan waligeen taageeri jirnay waxaan ku taageeri jirnay shakhsiyadiisa maahan waxaan ku taageeri jirnay xigta uu nalayahay ama ehel uu nalayahay maahan waxaan ku taageeri jirnay nidaamka uu maaragtay u soo dhabar adeeg u soo halgamay nidaamka uu dibadda u soo aasay waxaan ku taageereen een waxaan is weydiiyay aniga Cabdirsaaq ahaan waxaan arkay asagoo hadlaya baraha bulshada ka hadlaya si cad u sheegay madaxweyne Axmed inay xaraan tahay in muddo kororsi la sameeyo ama dawladda federaalka oo muddo kororsi ay sameeyso xilligii dawladdii maxalla farmaajo aad buu uga dhiidhiyay xataa wuxuu sheegay in state-ka ay xaraan tahay in muddo kororsi ay sameeyaan marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan weydiiyo oo su'aashan simbalka mudan madaxweyne maxaa si ka noqday maxaa kugu dhacay adigii lahaa muddo kororsi waa xaraan inaad muddo kororsi sameysato sidee wax ka noqdeen waxaan jecelahay jaaliyadahan jubalanahan inaan ku cishano ku qabsano magafa waa ilaahay binaadan baa tahay mas'uul baa tahay madaxweyneheenni baa tahay waa gafi kartaa waxaa laga yaabaa in dadka kula talinaya aysan kuu sheegi karin in arrinta ay qaldan tahay annagu waxaan go'aansanay jaaliyadahan inaan hawada ama media kuu soo marino in arrinta ka laabatid sababta aan kugu soo jeedinayna arrinta inaan ka laabatid waxay tahay waxay keenaysaa iskor imaad waxay keenaysaa qalalaaso siyaasadeed mid amni mid dhaqaale iyo mid bulsho abuureysa waxa iman doonta in kala jab siyaasadeed ku dhaco Jubaland qabaailadii dadkii Jubaland wada lahaa ay u kala qaybsamaan kuwa adiga ku taageersan iyo kuwa arinta ka soo horjeeda taa anaga diyaar u maneen hadda dib u dhac diyaar u maneen hadda anaga jaaliyad ahaan waxaan u soo socnaa wadankii waxaan rabnaa meesha hawsha soo gaarsiisay inaan kaasi qabano waa qor isku dhiib sida walaalkay uu sheegay baash waa qor isku dhiib marka waxaan si naxariis leh oo codsi ah oo walaalnimo ah oo ehelnimo ah oo muslimnimo ah oo reer Jubaland-nimo aan kaaga codsanayna inaa arrinta ka noqoto ka laabato oo maaragtay si raganimo leh ninku ragga ma aha kaliya in maaragtay
شاتي يسروال وكل بسين اللي قلت المعمر رقم رقم وكان واحد هوا واحد ديدو وكان قلت كي سقرته وقدم بينتي مدن مدح ويني وحن كلية شرفت هذا إيو مستقبل كاغا إيو مارك تاي وناك كاغا إن أدماش وناك وطاقت انت أسان كوسو جايدين آيا إن هذا كوسي فوبين آيات دي قرآن كأهد يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون آيات داس إن هذا كوسي فوبين عديق إدها مدكررت سوى عاران هدا حدنا آت كررستو آيات داس كوسي فوبين سا إن أتكسو نقطة عرنتاس هذا الكيغا باقا كوسو عدو مدحوينة ماشان كوسو حريا قضب كلاباد وحان ربا جبلان وحي الليلة هاي سياسيين كالدوان الليلة وحي الليلة وضيال دقان الليلة waxaa jira ururada bulshada jira ururada haweenka dhalinyarada jira ayadoo aan qabiil loo dhigin baash si wada jira odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ee kismaayo ku sugan ee Jubaland ku sugan inay shir qabtaan ay muujiyaan arinta inay raali keen inay muujiyaan sababtoo ah Jubaland waa wada leenahay Jubaland waa meel nin qof si gaar ah u leh maahan Jubaland waxaan doonaynaa heshiis ah dadkeedana heshiis ah dariskeedana heshiis la ah taayna ka shaqeyn ayaan u joognaa meesha aadaan u nahay jaaliid Jubaland anigu hadalka ma sii dheereyn doon insha Allah taala waxaan ku soo gabagabeynaya Jubaland aan ilaashano nidaamka institution ka noo jira aan ilaashano ma aragtay meesha hadda ay mareysa inaan ka sii wadno abaara jira wadankii dhibaatooyin amniga jira dagaal socdo lala dagaalaya argagixisada lala dagaalaya socdo marka inaan hadda arin aqabad ah oo siyaasadeed oo murugadeeda leh culayskeeda leh oo kala qaybsanaanteeda leh in hadda la keeno diyaar uma nihin jaaliida Jubaland ahaan waxaan oo UK waxaan si cad u codsanaynaa u qeexeynaa una codsanaynaa arinta in laga laabto oo doorasho oo madaxweynaha diyaariyo annaga dhan aan ka soo wada qayb galno dadka Kismaayo jooga laga doonayo inay hadlaan ay masuuliyiinta inay hadlaan loo baahan yahay baqaan maahan waxa wacid waxdin yeelaysa male Jubaland kamay dhicin weligeed qof arin ka soo horjeestay ama Axmed ka soo horjeestay ama ka fikir diwanaaday in la dhibaateeyo annaga taariikhda kuma hayno sida daraadeed odayaasha dhaqanka inay isku soo baxaan ay hadlaan ay maaragtay mowqifkooda caddeeyaan waa loo baahan yahay siyaasiinta hadashay arinta ka dhidhiyay dhamaantooda meel walba ay joogaan waa u mahadcelinaya waa mahadsantihiin insha Allah madax kale iga dambeyn doonto waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan jaraa'id oo runtii qodob aad aan u daneynayo nagaga hadlayo waa markii ugu horeysay hadaanu jaaliyadda Ingiriiska aanu nahay waxaanu istusnay internetii marka kulantay in aan arintan inaan ka hadalno arintu waa maxay arintu waxa weeyaan waa dastuurka oo liir waxba laga bedelay okay dastuurka markeeda bay ku haboonay in wax laga bedelay waxaan u aragnaa anagu inay tahay un waqti kororsi iyo ama sanadaha noqoto ama xadduunaha noqoto inay kororsida taa macnaheedu waxa weeye kulli taanugu oo joogna meesha adduunka ugu sarreysa marka laga fiiriyo xagga siyaasadda ama aqoonta anagu kulli ta arintaa way naga dhadhamin weyne taariikhduna waxay ku fiican tahay ayadaa isqurta oo si walba isu dhigta niman baa haysay 80-maadkii wuxuu yihi wax garad iyo waaye arag ruuxaan waanada ka maqal wadeecana daris u dhigin wareegtay maadiga warli aadmi ku dile Obama oo ka khudbadeenayay shirki OU-duna wuxuu yidhi Afrika wax walba markay haystaan markaa tiraadid war xukunkan iska dhiib oo dadka ku wareeji wuxuu dhahayaa uu yidhi aniga haddaan meesha ka tago waan lumayaa waxaan aad ugu fiicanahay waqtigan xaadirka ee dambe dadku inay aad aqaligooda iyo garaadkooda hataa siyaasi ay kare kuwa aan siyaasadda ahayn uu karta because waxa ruuxu ku hadlayaa la fahmayaaba annagu madaxweynaha Axmed aad baan taageersanay haddaan jaaliyadanada nahay garab iyo gaashaan baanu ahayn aad baan anugu shaqsiyan u jeclaa stylka markuu hadlahayay iyo markuu uu suux ragna isaga celinahayo dadnimadiisa kale ee uu kaga shakeynayo soomaalinimadana aad baan ugu bogay haddaba waxaan ku boorin lahaa madaxweynaha
محمد أحمد محمد إسلام إن ومرك وهو رئيسه وصار دكتور أنت وتشوي كره إلهي على فيك سماش وجرسي وتشوي حتى أنا هادو الشرحان وتشوي كره لكن إنه موتيو دت كان إنه موتيو وح عيدتك رادين يعني محوي دتك هي رادين يعني إني أركان عدالة هي وح سفي عن أم غضة ودتك كان عيا وآه إن دورش العدو دورش ذاك بعدين نكي حق أوله وكسبه هذا بقى وحن سلقرتي وحن سلعرقني إني تها وقت يدي إلا جاري وقت يدور شوي من العلاين ما أنت ودن كيني عبارة أي كتيرة دباتوين أي كتيرة أنت هسول ما هدي جبل عنك بدلناته ووحفي عن لجو أركو والله ترتم كوكاوي ما هين وحفي عن بالو ترتم أيه وحن لو ما ترتم كرو مركها وحن تعال هاي ماذا حوينها عن قعد سنة يا إنه أرنتها تحقل ووقاته تاريق ذو يسوي شقيسه وحه وكتبه وحه وصل قبطي لا أنت عصو السنة لوح قبطي ورنتي وقت يسكوها بونابو وحه هوا قبطي سلوما بعنو إن عاد واحد قبطي عاد كجتك تيد مل في عن هدي عاد أيك دورتان شعبي ورا عاد مل كلا وكبي عمزي جرزيز سيدا استرادي وحندت كرير جبلان وشيجية إني حق إليهنا وهلان وحن مثلاً نمنك برلمان كتشوقي يقع عنا ذي جاريان ووح سكير سببتا نبرلمان تشوق لقيا وما الدنيا يسئنو في رسالك الشعب وينه هنا نقبين أرنتا سادع قرت تتكا سدع النو هل كان أقدر دري النبا تتكا جبوين كتشوقي تتكا سومالي تشوق بإنت بوي دري ميان إن عين فير كو أهين حقنا كو أهين سنة كلين ولي بدستور كلو بدليه بكاوس دستور كابل بدليه aan waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa aan mar labaad aan u sheegayaa maamulka iyo nidaamka halka ka jira in ay sida ugu qurux badan ugu fiican oo aan dibaato iyo qeylo iyo boqono ayna ku dhicin halka wadankaas iyo dalkaasba lagu dhagmo anagu markii wax wanaag meesha ka dhacdo waa farxadda nadawey anagu qurban joogna laakiin waa hooyaganay meesha uu laabaneeyni wey مش هقول لابنين هدي برايا لقى شيء أنا وانا دبتاع وسترس بان معناته هسه نقول إن هدي خير لقى شيء أنا خير كاسان وقادنا مركب حنتع لها إن أي نقول يسوع مد سدي عوفي عن إلى هاي نقول جرب قالوا أي نقول يسوع هذا البدن مسي وضيو مذكرر سجى تشبلان أنت أيضا أنت أنا قلين وحن ربا إن كور رئيسي وحير أو تاريخ تشبلان أي صامرت سدى أدوكتهين أما الله سعطان تشبلان مددور يتوسنا وحي صومرتي أرين صومالي ودنا يحوغي الكتهي دقال آد يا آد آن سلايا حي وو ديرا أولاق صوب اللابو أنا وحانا حي رقي كلا صوب اللابي ديف مقال دالي ديف لدهو حدود كاكين يوكو تالا رقي كلا صوب اللابي بانها إلا مانتا وآي سوق قادي أولاليا حسنا لغو دري يلغو مدارين intaas ragii la soo shaqeynay siyaasiyan inaa walbaba ayaan aha waxaan kamid ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan doorashada ugu dambeysay ragii ugu tagay Kismaayo 19 kii dhacday ee hadda teeramkeedu halka sano ka hadhay ragii ugu tagay baan aha intaas waxaan la shaqeynayo aan garab taagnaa oo aan arkayay in mar walbaba Jubaland laga khaldana dadka reer Jubaland ee shacawinaha reer Jubaland ee saddexda gobol dega in mar walbaba iyaga arintooda loo daayo arimahoodana faraha looga qaado dawladoodana ay cagaha ku istaagto kadibna ay muxuu halka barnaamijkooda uu ka socdo inta kadib waxaad moodaa hadda oo aan ku jirno 2022 oo aan isleenahay bisha agoos 2023 ayaa mandate-ka madaxweynuhu ku eegayay reer Jubaland waxay sugayeen meel kasoo ay joogan kuwa Jubaland jooga iyo kuwa banaanka jooga meel kasta cid kasto oo ku abtirsata Jubaland waxay sugayeen in lala shaqeeyo inta ka dhiman madaxweynaha oo muddo halka sano wixii ka dambeeyay madaxweynuhu u diyaariyo halkaas inuu gudahood inuu ku diyaariyo in Jubaland ay aado doorasho xor iyo muxuu halaal ah sida hadda koorba uu soo hoggaaminayay dadkuna ugu hanweynayeen waxaad noqday arinta ayada wax ka duwan oo dadkii reer Jubaland ka degi wayday siyaasiyiintii reer Jubaland oo anagu kamid ahayna ka degi waayay kuwayaal kale oo badan oo hadli danaan aan ka degi doonin
إن جبلان كسر عصبنا ذين أو محيط هاي إن برمان كجبلان أي ما لو يدخل واقعين إن المدة هل سنة أكترن تاو حن كله يا هاي جبلان سيد الله سبحانه حد كهر لبعتوه إن كجرو حيا هنشرين إن عاصمة أو دولة الصومالية أي فرديدو إن مر والبابا أي دبعت يا عدد سكو هنشر تمام الخميس لكشر وحنو دارين تايا دا ما أنت إن لقيت تجي وأي سنشرين أو يسبدل عاصمة دي ما أنت وكر داعي أو دولة الصومالية ما أنت حسن شيخ محمود وملحوينها كي هي رسول وزارانها وكي هي حمزة عبد البرة وحان إسلاية هي ما أنت وحي أولى مديهين ملحوينها أحمد محمد إسلام حكم كأو حكومة جبلان هي يجو ما أنت واسق ميت أنا سيد أنا أمين سنة هي يصير جبلان أي أمين سنين وحان ما أنت أمين سنة هي كسماي هي حمر إنها يسق ميت هاي أو حكم كسماي كتيرة إنه كتيرة ما شاء الله مقدشو كم قلت شيء كتير إنه كسماء يكتشروا أيان آمين زنا. مرق وحنا سلايا هي مر هذه تاسو شرتو. عدا لقى عرريو أو كلفتي ما أنت ولا سوقي يي. بده وينه إنه الدياريو. طارشوا. هدو طار يسوي هدو يشرحه. أو رجيب الآن أي دورتان. سيدي أنا هذا كور ولا شيء غين شرنا أيان. ولا شيء غيننا. هدي كلا أني كلو رجيب الآن أو صوب حنا. سيدو كلا يدنا أنا ولا شيء غينه. فان ديار واحد. إلا هذا وحمر كيسوي دين لي. أو أنت هذا برمان كهوشان ركود واقعي أنا أنا كيسوي دين لي. مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام محاكو كلفي أرنتنا يضع الدرب الوجود دقي إيه أه الوجود راح لسنه يا لقى عرريا حمر مانتا عدو موفر ديو حمر مانتا حسن الشيخ محمود يا رجل وزارة هوها حمزة عبد البرة أحمد محمد إسلام وحكت للصي يسو وأنا سلا يا رجع وفر الدو بنوي اسمه هذي بمانتا هوها سومالي مانتا هو جاملي halka markay ila waxaan sileeyahay in maxa kale oo kismaaya ka jira shacab isjecel ba kismaaya ka jira shacabka iyo dadkaas reer jubaland kaalin aad iyo aad u fiican oo maanta muxuu aha aan la iloobi karin ayuu madaxweyne ahmed maxay isla ka soo qaatay waxaan markay sileeyahay arintii dhowr toban sano la soo dhisay oo ahmed hoggaanka u aha meeshii la rabay inuu legacy ka tago haduu sii joogayna wanaag iyo ku sii joogo rabitaan shacab inuu isagu hadda ka shaqeynayo إن شعبك ما ركتي غير جبلان أي سكهري مدن وهذا أي بلابطه مهني كونفليكت وده حياتك تاسنا وحانس ليه هاي غير جبلان ما أنت وأمرك أن سن لهاين وحمر كنا سن لهاين وجبلان كنا سن لهاين وحانس ليه هاي لين عكلي سياسيين ما لويد هذا شيء بجرت إكسامبل يقوى ضمه هذا دونا سياسة ضم معها لا بقى بيلا لسماه إيوه إلا بقى بيلا سواه زم بجرته وحن أدمجه إنه الله صار أبتر سدي جبلان ومعن هذا يهي هبلي هبلوس كقبيلة يهال كهالله جبلان بعد دولتان الجوية هدي حتى كهر أي شرتي أو دعجرتي ما أنت مرد عيسو من شرتو عد أرين تايا ذا كوف فكرتنا وعد أنس لا يهي جبلان نبض هذا يهرمر كذا أي كسر جدا ما شيران قبيل ما أنت أنس لا يهي جبلان باللغة بقيا أو من ماذا جبلان بكش قيني أنا سندعين وما تانو وانا سلا يوجرا مجرا لكن يا الله أبورين أرنتا يضا يا الله أبورين تامر كان كسو قدبو وحان سلا يهي جبلان ما انت حقوبة انتاي اسكو تش وحقوبة انتاي من نمو وحقوبة انتاي انتات كلا اسكو حيو بيه جبلان وبا انتاي هل كان وحي يالا وادركتان بوغاس وادركتان تستوركي جبلان وي انك عانتا كو حيو رمان وان واد آخري qodobada hadda ay sheegeen muxuu aha baarlamaanku oo 28 iyo 70 ama 31 iyo 99 intaba waan fiiriyay waxaad moodaa in waa loo baahan yahay mana diidanin Soomaaliya inay isku hal system marto ma diidanin mandate-ka Soomaaliya hal maamul goboleed baa wuxuu ka haystaa 5 sano waa maamulka la dhaho Puntland waa arin iyagu ay koow ku soo bilaabeen way ma aha arin si kala ku dhalatay ma dawladda federaalka mandate-keedu waa 4 dhamaan inta kale ee maamul goboleedyada ahna waxaan iyada waxaan ognahay in mandate-keedu yahay 4 sano waxaan is leeyahay marka dawladdan urdanka oo Jubaland ay maanta gacanteeda midig tahay yaan cadaw iyada lafteeda loo sameeyay oo macneedu yahay wax dawladda iyo ay ku dagaalamaan maamul goboleedyadu yaan hadda Jubaland yen hormuud ka noqonin oo macneedu yahay shan sano hadii mandate ka Jubaland laga dhigayo
doorashadu markay dhacdo madaxweynaha soo baxa ayaa la siin karaa wax weyn ma san anigu arko laakiin hadda waxay u ekaanaysaa ama u muuqataaba halkaasina inuu yahay mudokrorsi taas marka arrin ku ekaan doonta Jubaland keligeed ma aha waxay noqon doontaa maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed Hirshabeelle Galmudug iyo inay noqon doonaan iyaguna ama ay ku dhiiran doonaan barnaamijka isaga halkaana waxaa ka iman doona isku dhac dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay isugu dhacaan halka marka waxaad moodaa dhibaatadaas iyada ah in ay noqoto in Soomaaliya ay u aragto ama loo arko mid Jubaland ka soo bilaabatay inaan mana ogolaanayo arrin loo baahan yahayna ma aha Jubaland waxay caan ku ahayd wanaag looga daydo Soomaaliya waxay caan ku ahayd isu tanaasul iyo muxuu ahaa ku dayasho fiican madaxweyne si fiican ku hoggaamiya shacab u hoggaansan yay caan ku ahayd kabashadii ay soo kabatay maanta oo in ay waxbarashadeeda hesho nabadgelyadeeda hesho muxuu ahaa ciidamadeeda ay hesho wax walba waxay dhahaan baawu sheerin oo hadda maanta xitaa ay haysato ay ku nagaato la doonayo in uu halka ka sii socoto ma aha maanta in ay noqoto ka daro maxaa la jiray dibidal yacni arintii hore yaaba la qaatayba mar in la dhaho wax loo baahan yahay ma waxaan markay isleeyahay qodobada iyaga haddii hadda aan dul istaago example 82 haddaan hadda idin akhriyo qodobadu waa sax tasuurkuna waa sax kulli wuxuu dhan way qorayaan laakiin habraaca loo raacay baad moodaa inuu ka leexday hadda 82 qodobka 82aad qaab dhismeedkiisa iyo muddada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland halkan waxaa ku cad kow qodobka koowaad baarlamaanku waa golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubaland wuxuuna ka kooban yahay 75 xubnood sidaan ognahay meesha 15% ay ka yihiin dumar okay qodobka saddexaad muddada baarlamaanku waa 4 sano sidaad ogtihiin baarlamaanka Jubaland mandatekiisu waa 4 sano taa waa sax lama diidana okay haddaan u gudbo qodobka 77aad oo baarlamaanku uu isticmaalay isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada waxa ay xilka hayn karaan muddo 4 sano ah laga bilaabo taariikhda la shaaciyay natiijada doorashada waxaana xilka loo dooran karaa 2 jeer waa 2 mandate buu leeyahay madaxweynuhu taa marka waxaad moodaa baarlamaanka iyo madaxweynuhu inay iska waafaqsan yihiin in mandatekeedu uu yahay 4 sano marka waxaan rabaa dadka in aan u sheego yacna maaragtay hawshani inay tahay muddo kororsi ee aysan ahayn extension lagu sameynayo maaragtay in mandateka madaxweynaha laga dhiga 5 sano inaysan ahayn ay tahay waxa la dhaho muddo kororsi sababtoo ah sanadka in mandateka 5 sano laga dhigo muxuu ahaa doorashada madaxweynaha waxaa la samayn karaa doorashada kadib baa la samayn karaa qodobka kale ee 95aad wuxuu isaguna sheegayaa wax ka beddelka dastuurka okay habraaca baarlamaanku sameeyey baa wax ka qaldan yihiin okay qodobka koowaad wax ka beddelka dastuurka waxaa soo jeedin kara ee 4 meelood 1 meel golaha baarlamaanka waa sax maanaan arag golaha wasiirada maanaan arag ugu yaraan 5,000 oo qof oo cod bixiyaal ah maanaan arag kadib marka baarlamaanka loo soo gudbiyo hindisaha wax ka beddelka dastuurka waa in ay ka baaraan degaan guddiga dib u eegista iyo dhaqangelinta dastuurku maanaan arag baarlamaanka Jubaland waxa uu saameyn doonaa guddiyo baarlamaani ah oo dhagaysta aragtida dhammaan dadka iyo ururada danaynaya markii qodob noocaas oo kale la gelayo wax laga beddelayo dhammaan waa in la wargeliyaa cidaha ay qusayso oo dhan maanaan arag muddo aan ka yarayn bil marka Jubaland muddo aan ka yarayn bil baarlamaanka Jubaland waa inuu cod u qaadaan hindisaha wax ka beddelka si baarlamaanku ugu ansixiyo aqlabiyad 3-2 tirada guud ee xildhibaanada Jubaland taas qodobadan hadda aan soo akhriyay hadday fulin lahaayeen qodobkan isagu waa sax in 3-2 qaybood ay aqbadeen noqoto yacni minus waxa weeye waa 50+1 example markii wax la baasgareynayo wey laakiin kuwii ka horreeyey baan samaynin wax ka beddelka dastuurka marka la ansixiyo waa in lagu daabacaa faafinta rasmiga ah taas waxa weeye waa marka uu dhamaado laakiin qodobadii ka horreeyay ee muhiimka ee la rabay in la sameeyo lama samaynin horta dastuurku
qodobada hadda ay isticmaaleen baarlamaanku waa noocaas dadku horta inay qaabka u fahmaan baa loo baahan yahay waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo muxuu ahaa shirkan jaraa'id maanta Jubbaland maanta waxay haysataa ra'iisul wasaare Jubbaland maanta waxay haysataa madaxweyne xilli dheer u soo samray Jubbaland waxay haysataa shacab is-ogol Jubbaland yaysan ka shaqeynin in xafiiska ra'iisul wasaarehana lagu hungoobo Jubbaland yaysan ka shaqeynin madaxweynihi 12 ka soo shaqeynayay inuu subax dhumaa meesha kaga tago yuusan ka shaqeynin Jubbaland yaysan ka shaqeynin in dadkii shacabka ahaa ee israbay ee 12 sano dib u heshiisiinta lagu soo waday in maanta la iska hor keeno intaasiina Jubbaland ka shaqeynin waxaan madaxweynaha baaq markaa u dirayaa Axmed Maxamed Islaan taariikhdaada iyo legacy-ga Jubbaland iyo Soomaaliya baad ka gashay waxaan rabaa aniga Cabdi Jidahan inay meel fiican ku dhamaato oo aad noqotid oday Soomaaliyeed oo aad noqotid behind the scene government of Jubbaland inaad noqoto ragga Jubbaland la taliya oo xagga damba ka fadhiya oo Soomaaliya ka taliya baan doonayaa inaad noqotid laakiin ma doonayo wanaagaagana waan kula leeyahay sida shalay baan kula lahaa wixii xumaaneed geysatana waan kula yeelanayaa tan marka waxaad moodaa inay raadkaaga iyo raadkanaga Jubbaland oo dhanba inay saameyn doonto marka haddaanan ka hortagin oo aanan adiga ku waana celinin macnaheedu waxay ka dhigan tahay khaaimiin baan nahay bay ka dhigan tahay waddankana ma khaaimi karno lafahanagana ma khaaimi karno marka waxaan kaga baxayaa oo aan muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ka codsanayaa in barnaamijka isaga aad ka noqotid si sumcadda Jubbaland aysan u baabin si adiga taariikhdaadu aysan u baabin si muxuu ahaa doorashana aad u diyaarisid muddo waxaanaysanaa hal sano ah hal sano waa inugu filan tahay Jubbaland siyaasiyiin bay leeyihiin ma aha maalin walba afar nin baa meel ka hadashay afartaa ninba waa mucaarad macnaheedu waxa ma soo kordhinayo Jubbaland siyaasiyiin bay leedahay aqoon ahaan bay leedahay culimay leedahay wax karad bay leedahay ragga siyaasad ragga talada waxa laga siiyo taladu yeesan noqonin one man show yeesan noqonin one man show aan soo aragnay one man show meelna laguma gaaro konton sano hadduu gaaro madaxweynuhu oo one man show uu ku gaaro maalinka dambe boqol sano kahor ma sii joogta bay tegaysaa Jubbaland meel fiican bay maanta taaganta taariikh baad ka tagtay axmedow haddii siyaasadda ay hunguri kaaga jirto waxaan aaminsanahay soo istaag sidii shalay lagu doortay baa lagu dooran haddii lagu dooran waayo nin kaloo saaxiibkaa soo yaa soo bixi kaasaa lala shaqeyn aduguna waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed oo meel kasta ood ku nooshahay talada bixiya oo talada wax laga weydiiyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan isalaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh